أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصبتاي مع السند كسر دواد ورك في دنيا أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قعصبتاي سبسكرايب ساركم ميلك فرود دا ورر كيقود دنبي وفي دنيا أحد خطب حساسي أي نوصة صعدو فضلاً نلتشوك حق حساسي الرئيس الوزاري هوري سومالي أهنا مشرح حسن علي خير أوسوين وبهدي لمدهوين وقت يسدم هذا فرماجي إسلام مركاسين كو إيديي ويركي لغو قاضي حسن شيخ محمود حسن علي خير وحا ويري وحا وحاد لغو حمادة أهي إن مركي لباد هوي جي لغو ويرر مدهويني هوري سومالي حسن شيخ محمود ومان تعيد مكا أمر قاتل مدهوينه وحلقي يسدم هذا فرماجو أي ويرر توس أهي كو قاضين هوي جاو كدقن يهي مقالة مقدشو وان نصيب در رأد أوين إن إيادة أو بالرمضان لغو جيرو أي مقالة مقدشو dhisha dhexdeeda isku dagaalayaan ciidamada ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya wax kasta oo maanta dhacaya waa wixii aan horey uga digay inay dhici doonaan hadii la isku dayo muddo koror si aan sharci ahayn waxaana mas'uuliyadda wax walba oo dhacaya ama dhici doona qaadaya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ee raba inuu xukunka xog iyo sharci darro ku fadhiyo ayuu yiri ra'iisul wasaarihi hore ee Soomaaliya xasan cali khayre xasan cali khayre ayaa muddo 3 sano ahay soo wada shaqeynayeen farmaajo waa uuna garanayaa damciisa gurcan si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa fiidnimadaani gan afurka kadib ilaa iminka wax qalalaas ah ma dhicin saahatay ciidamada ayaa kala jooga goobahooda isla markaasina lama oga in ay markasta isku soo qaadi karaan dagaal saahatay difaac iyo urus ayaa ku kala jiraan mirnaayo xasan sheekh maxamuud difaac iyo ku jira ciidamada kale ee nisa iyo kuwa kale ee gorgor ayaa ayagana gaafureeyteen iyo magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee wali xaalka waa u kacsan yahay magaalada muqdisho markastana way dhici kartaa in dagaal xoogan uu dhaco dhinaca kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee maxamed abdullahi farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabada dhaarinta guddiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay tallaabooyin miro dhal ahi u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda madaxweynaha ayaa dul istaagay sida dowladda federaalka soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha isaga oo muujiyay muhiimadda uu guddigaani u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaanka isla xisaabtanka daahfurnaanta iyo hufnaanta hay'adaha maaliyadeed ee dalka maanta waxaa la idin dhaariyay mas'uuliyad weyn oo heer qaran ah waxaan idin ka sugeynaa in aad xaqiijisaan hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan adkeynta isla xisaabtanka ilaalinta hantida shacabka iyo dabargoynta musuqmaasuqa oo dib u dhigay horumarka dalka ena ayuu yiri madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa in ay adkeeyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyadoo 9 xubnood ee guddigaani uu xilka u dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashe Yuusuf Axmed munaasabada dhaarinta waxaa goobjoog u ahaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cadaaladda mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo ku xigeenkiisa mudane Cabdicasiis Maxamed Maxamuud maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle xeer ilaaliyaha guud ee qaranka mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed gudoomiyaha bangiga dhexe mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi si kastaba ha ahaatee xilli wasiirka maaliyadda uu xalay sheegay in qasnada dowladda ay gebi ahaanba sagxadda ay taagan tahay ama eber ay tahay dhaqaalihii la siin jirayna laga goostay isla markaasina mushaarka aysan haysanin wax ay ku bixiyaan Bayle mar uu hadlayay ayaa waxa uu yiri dhaqaalihi dowladda waa eber kaalmana lama siinin kis yar oo sacuudiga iyo qatar hore noo siiyeen ayaa bilihii lasoo dhaafay meelaha mushaar ku bixinayna ayuu yiri dowladda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kasnada dowladda waxba kuma harin dhinaca kale ninka u qaabilsan midowga yurub oo lagu magacaabo Nicolas Berlanka ayaa waxa uu bartiisa twitterka ku soo qoray waxaan ka walaacsanahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho danta guud waxay codsanaysaa xakamaynta ugu sarreysa ilaalinta hay'adaha ay leeyihiin dhammaan iyo wada hadalka rabshadaha lama aqbali karo kuwa ka mas'uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa ayuu yiri Nicolas Berlanga oo u qaabilsan midowga yurub gudaha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka waa ay ka walaacsan yihiin waxyaabaha ay samaynayaan ciidamada ka amar qaata farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war degdeg ah dagaal ka socda degmada Cabdicasiis iyo warar sheegaya in la weeraray musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed farmaajo oo amray gabi ahaanba in la weeraro mirinaayo sidaad cadeymaha ku aragtaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 8 daqiiqo ka hor bartiisa Facebook ku soo qoray sidatan
waxaa nasiib darro weyn ah in ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadeen hoygeyga waxaan horay uga digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrinkani waxaa qaadaya farmaajo si kastaba ha ahaatee horay ayaan u sheegnay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ifahad yaasiin inay gebi ahaanba ciidamada amreen in si toosa loo weeraro xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xaaladda magaalada muqdisho waa ay kacsan tahay mar haddii uu xasan sheekh maxamuud caddeeyey in si toosa loo dagaal xoog leh ayaa ka socda qaybo ka mid ahay degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho gaar ahaan aagga ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed wararka ayaa sheegaya in hub culus laysku adeegsanayo waxaana dagaalka u dhexeeyaa ciidamada ilaalada u ah musharaxiinta iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan filla soomaaliya mas-uuliyiin ku dhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada sidaasna uu ku bilowday dagaalka islamarkaasina iminka aan la qiyaasi karin khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay rasaasta dagaalka ayaa laga maqlayaa meelo fogfog iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid culus dagaalka ayaa imaanaya iyada oo maanta ay magaalada muqdisho soo galeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga oo kasoo horjeeda muddo kororsiga farmaajo si kastaba ha ahaatee ciidamada nisa ayaa waxaa la sheegay dagaalkii saacado ka hor ka dhacay isgoyska sanca in halkaasi ay la wareegeen hase ahaatee lama xaqiijin karo si kastaba ha ahaatee dagaalka iminka waa u socdaa xaaladda magaalada muqdisho ayaa xun madaxdii hore ee dalka ayaa la amray in guryahooda lagu weeraro farmaajo waa uu iscelin la-yahay islamarkaasina waxa uu doonayaa dagaal sokeeye geesta kale madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa amray in la weeraro guriga uu ka degan yahay xaafadda minaraayo madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud waxaana hadda aaggaasi ka socda rasaas xooggan sida warbixinada la sheegayo ilo xog ogaal ahi ayaa xaqiijiyey in weerar uu ku bilowday madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilli uu shir kula jiray odayaasha dhaqanka hase ahaatee wararka soo kordha isha ayaan ku haynaa fadlan nala joog oo daawo wararkayna xiga sidoo kale war iminka soo dhacay ayaa sheegaya in ciidankii militariga ee ka gadoodsanaa muddo kororsiga farmaajo ay la wareegeen isgoyska minaraayada ee muqdisho kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay taliya xaadoole oo ciidankaasi wata ayaana hadda ku sugan isgoyska minaraayada waxayna taasi caddayn u tahay in gebi ahaanba ciidankii filla soomaaliya soo dirtay la jebiyey isla markaasina iminka ammaanka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ay ilaalinayaan ciidamadaasi ama taliya xaadoole si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa kacsan weli xaaladda magaalada muqdisho aad ayay u cakiran tahay farmaajo waxa uu doonayaa in lasoo afjaro hase ahaatee ciidamada kalena waxa ay doonayaan inay iska difaacaan si kastaba ha ahaatee dagaalkaasi wixii kusoo kordha wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonnaa fadlan nala joog dhinaca kale musharax abshir feero ayaa bilaabay gogol deg deg nabadeed oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn ugu socdo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si loogu gudbi lahaa xaaladda cakiran ee iminka dalka uu ku jiro kadib markii uu dejiyey boorarkiisa musharaxnimo maalintii khamiista ahdee taariikhda 22-ka bishaani abriil waxa uuna ku baaqay in uu soo celin doono boorarkiisa markii uu waddanka ka baxo mugdiga iyo dadka soomaaliyeed ay soo midoobaan shacabkana loo arxamo gogoshaan nabadeed ayuu ugu yeeray maamul goboleedyada musharaxiinta iyo farmaajo waxa uuna ballan qaaday in uu ku bixin doono haddii ay ahaan lahayd dhaqaalo iyo aqoonba musharaxa ayaa yidhi waa in aan u arxannaa dadka iyo dalka iyo calankayna soomaaliyeed nimanka siyaasiyiinta waa in ay ka soo baxaan matalaaddii ay dadkooda ay ku lahaayeen iyo mas-uuliyaddii ay qaadeen ayna ku dhaarteen maanta waxaan fidinayaa gogol nabadeed oo deg deg ahay oo aan iskugu yeerayo maamul goboleedyada siyaasiyiinta musharaxiinta iyo farmaajo si aan u soo saarno qof annagoo dhan ku qanacsannahay isla markaasina hogaamin lahaa dalka ayuu yidhi dadka soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin markaan tan soo dhammeeyo waxaan u soo jeedsan doonaa albaabkayga u furan yahay eena diyaar u ahay in aan gogol u fidiyo ururka al-shabaab uguna dhagaysto waxa ay tabanayaan iyo waxa aan ka tabanayno kana shaqayn doono caalamka iyo al-shabaab waxa dhex yaallo saan xal ugu gaari lahaa mustaqbalkeena soomaaliya horumar rajo iyo amni ayuu yidhi musharax al-shabaab waxaan leeyahay kana sii fikira saad xalka ugu mid noqon laheedeen dhiiggana loo joojin lahaa ayuu yidhi musharax abshir feero musharax abshir feero waa shaqsi ka soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumar aad u weyn ka gaaray waxaa kale uu ku takhasusay dhaqaalaha iyo amniga caalamka si kastaba ha ahaatee musharax abshir feero ayaa waxa uu doonayaa dalka in sidaani loo dhaamo islamarkaasina gogol deg deg ahay ayuu u fidiyey midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka